gudoomiyaha gobolka Banaadir oo gudi u saaray furitaanka wadooyinka magaalada Muqdisho ayaa ku soo beegbaya xilli ay dadka shacabka aad ugu dhibaateysan yihiin wadooyinka xiran ee magaalada Muqdisho. Wariyaha Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan inoo siin baqaadaya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Umar Maxamuud Maxamed Umar Filish ayaa wuxuu magacaabay gudi ka shaqeyn doona furista wadooyinka Muqdisho. Gudigaan oo magacaabay gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxay ka kooban yihiin 7 xubnood kuwaasi oo isku jira saraakiil ciidan iyo maamulka gobolka Banaadir waxaana gudoomiyaha loogu dhigay gudigaasi gudoomiyaha ku xigeenka amniga iyo siyaasada maamulka gobolka Banaadir Maxamed Cabdullaahi Tuulax xirnaashaha wadooyinka magaalada Muqdisho ayaa kuwa dhibaato weyn ku reebay shacabka Muqdisho isla markaana ah kuwa ay isku kala gooshin gaadiidka iyadoona gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho uu ballan qaaday xilli uu xilka la wareegay inuu furi doono wadooyinka Muqdisho oo cabashada ugu badan shacabka ay ka keeneen tan iyo markii uu gudoomiyaha gobolka Banaadir uu ballan qaaday inuu furi doono wadooyinka Muqdisho ayaa waxaa soo kordhay wadooyin hor leh oo ciidamada amaanka ay dhagaxaan dhigeen si kastaba waxaa laga dhoorsugayaa waxyaabaha ay qabtaan gudigan oo magacaabay gudoomiyaha gobolka Banaadir ana duqa Muqdisho Umar Maxamuud Maxamed Umar Finish isla markaana ka shaqeyn doona furista wadooyinka Muqdisho oo in muddo ah noqday kuwa xiran. Mahadsanid Farxaan. Xog ururin la sameeyay ayaa waxaa lagu sheegay in ku dhawaad 2000 oo askari oo ciidamada AMISOM in looga dilay Soomaaliya tan iyo sanadkii 2007 Cabdullaahi Maxamed Cali ayaa studiyaha igula sugan oo warkan inoo soo koobaya. Ciidamada midowga Afrika ee AMISOM ee ku dhintay dagaalka ay gudaha Soomaaliya kula jiraan dagaalamayaasha Al-Shabaab ee tiradoodu lagu qiyaasay inay ku dhowdahay 2000 askari. Xog cusub oo soo aruuriyay qabiir u dhashay dalka Mareykanka si dhowna u darsa dagaalka lagu jiro Al-Shabaab ayaa tirada ay askarta AMISOM kaga dhimatay gaarsiiyay 1800 askari. Barista Paul Williams oo uu dhinacyo badan ka eegay ayaa haddana ilaha ugu muhiimsan ee xog ururinta uu ka sameeyay waxa ay tahay lacagaha magdhowga ah ee midowga Afrika siiyay eheladii askartoodu ay ku dhinteen dagaalka Soomaaliya tan iyo sanadkii 2007. Lacagta uu midowga Afrika magdhow ahaanta u bixiyay intii u dhaxaysay sanadihii 2014 ilaa 2018 ayaa midowgu waxa uu ku sheegay inay gaarayso $74.6 million taas oo la siiyay eheladii ay ciidamadu ka dhinteen iyo kuwa ay ka dhaawacmeen. Professor Williams oo sidoo kale sanadkii 2015 qoray buug ugu magacdaray u dagaalanka nabadda Soomaaliya ayaa sheegay in xogta uu baahiyay macadka darsan nabadda caalamka fadhigisunaya magaalada New York aysan ku jirin tirada ka dhimatay wadamo kale oo ciidamadoodu ku tabarucay AMISOM sida Kenya. Qiyaastan ayaa la sameeyay intii u dhaxaysay bishii Maarso sanadkii 2007 ilaa bishii December sanadkii hore ee 2018. Intii u dhaxaysay ayaa lagu sheegay in tirada AMISOM ka dhimatay ay u dhaxayso 1483 ilaa 1884 askari. Qoraaga daraasadan Professor Williams kana tirsan jaamacadda George Washington ayaana qaba in tirada intaasi ay ka yaraan karto kana badan karto. Sidoo kale xog ururintan ayaa sheegayso in tirada dhimashada ciidamada AMISOM aysan ku jirin inta tirada askari ee dhimatay ilaa iyo sanadkan aan ku jirno 2019 horaantiisii. Professorka daraasadan qoray waxa uu sheegayaa in aysan macquul ahayn in wadamada AMISOM ugu deeqay ciidamada ay shaaciyaan tirada ciidan ay kaga geeriyootay gudaha Soomaaliya isagoona arintaasi ku tilmaamay in ay tahay siyaasad aanan wanaagsanayn. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday fariisina ay ciidamada militariga Soomaaliya ku leeyihiin magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Wariyaheena Cismaan Aadan Carreys ayaa inoo soo warramay Beledweyne. Weerarkan habeenkii xalayta dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku soo qaadeen fariisinka ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ku leeyihiin xaafad dowladeed ee magaalada Beledweyne ayaa wuxuu ahaa mid ku bilowday jig xoogan, kadibna ay isweydaarsadeen labada dhinac taashiirada xoog leh ee laga soo maqlayay xaafadaha kala duwan ee magaalada Beledweyne. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa dib isaga laabtay goobtii markii hore ay ka soo duuleen, kadib markii iska caabin xoogan ay kala kulmeen ciidamada militariga ee ku sugan xaafad dowladeed ee magaalada Beledweyne. Weerarkan ay soo qaadeen dagaalamayaasha Al-Shabaab ilaa iminka ma jirto khasaare ka dhashay dhimashadii dhaawac ee soo gaaray xafiiska warqabadka warbaahinta kulmiye ee magaalada Beledweyne. Taa xoogan ee ka horreysay qaraxa
ayaa waxay ahayd mid si weyn looga maqlay xaafadaha magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Iiraan. Weerarkan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku soo qaadeen fariisinka ciidamada militariga ee ku leeyihiin xaafada Wadaag ayaa imaanaya xilli dhowaan. Madaxweyne Waare uu sheegay in la qaadi doono duulaan ka dhanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab ee lagu furayo wadooyinka u dhexeeya degmada Buule Barde ee magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Iiraan iyo deegaanada sida ugu fogeen magaalada Baladweyne ee dhanka furta ka xigta ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ismaan Aadan Cariis, warbaahinta KNN, Baladweyne. Faahfaahin dheeraad ah ayaa ka soo baxay qarax miino oo ka dhacay degmada Diinsoor ee gobolka Bay. Wariyaheena Cali Cilmi Salaad ayaa warkan inoo sii dheereeyay. Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxay qarax khasaare geystay oo ka dhacay degmada Diinsoor ee gobolka Bay. Qaraxa oo ahaa mid la dhigay wadada dhinaceeda ayaa geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Inta la xaqiijiyay waxaa qaraxaas ku geeriyooday laba qof oo mid ka mid ah uu ahaa askari ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya, halka kan kalena uu ahaa qof shacab ah. Sidoo kale qaraxaas waxaa ku dhaawacmay laba qof oo kale oo mid ka mid ah uu ahaa sargaal ka tirsan ciidamada xoogga dalka. Taliyaha ciidamada si gaarka ah ee u tababaran ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Shiine Mayo Aadan, oo la hadlay idaacadda Kulmiye, ayaa ka warbixiyay khasaaraha uu geystay qaraxaas. Waxa uuna sidoo kale sheegay in qaraxaas ay u soo qabteen saddex qof, halka sidoo kalena ay ku raad joogaan shakhsiyaad kale. Waa sida uu hadalka u dhigay. Walaahi niyow qaraxdiisasaa u maqasheen waa dhacay, ayuu dhacay qaraxa dee lama filaan oo maaratay meel laiska dhigay oo dhulnaxaan lagu aajin oo maaratay meel ilaa banaan in laiska dhigo maaratay dhagxaanta korkeeda laiska saaray. Guud laba qofaa ka dhimatay, labana waa ka dhaawacantay. Kuwa dhaawacna maanta in aan soo qaadna rubna xamar aan soo qaadna hadii la raalkano shacabka maalmaarta isha shacabka hal qof waaye kuwa askariga iyo hal qof waa askari ah baarashaana ku jirnaa ragna waa qabanay inta kalena haddeerkan maarata waa kasii daba jirnaa. Marka walahi ilaa saddex qof hadda qabanay saddexda qofna maarata waxa deertaan maarata iisheeg adiga afrideysha ma aan ka helnay dartood aan u qabanay inta kale oo qusaysan haddana maarata raadkoodaan ku joognaa kama harayno. Waxaa saaka lagu wadaa in dhaawacyada dadkii wax ku noqday qaraxaas loo soo qaado magaalada Muqdisho. Marka laga soo tago qaraxii ka dhacay degmada Diinsoor ee gobolka Bay, waxaa jira qaraxyo mararka qaar ka dhaca deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Bay. Abaaro daran ayaa ka jira deegaano hoostaga degmada Ceel Cade ee gobolka Gedo. Wariyaheena Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan inoo sii dheereynaya. Cabdirashiid Cali Cabdi Khoorleex, gudoomiyaha degmada Ceel Cade ee gobolka Gedo, mar uu la hadlay radio Kulmiye ayaa sheegay in degmada Ceel Cade ay ka jirto abaaro baahsan kaasoo saameeyey dadka iyo duunyada halkaasi ku nool. Gudoomiyaha ayaa hoosta ka xariiqay in dadka shacabka ay ku nool Ceel Cade ay dhaafeen xoolihii ay haysteen, hayeeshii aysan haysan wax ay cunaan, imikadan loona baahan yahay in kaalmo binaadnimo lala gaaro. Intaa wuxuu ku daray hadalkiisa in maamulkiisa ay garab istaageen dadka shacabka ah ee ku nool Ceel Cade, balse itaalkooda aysan garsiisin in dadka oo dhan ay baahi tiraan xoolaha iyo beeraha. Waxaana laf dhabar u ah weliba xoolaha laf dhabar u ah beerta keliya oo ay beertaan oo ay ku nool yihiin waa xoolaha. Xoolihiina hadda ayagiibaa hadda gabaadsi ah oo gacanta inay ka marmaan taagan, waayo abaarta markay ku dhufatay wixii geel ahaa meel alla meelay ku sugan yihiin hadda lama yaqaano waa lala cararay oo dhankan hadda Koonfurta xageeda lala aaday. Loona horeyba umaba jirin oo horeyba abaaraha ayaa u laayay wixii ari ah baa hadda meelaha jooga. Iyaguna hadda cudur iyo waxay isugu yimid diif baa isugu timid. Marka niyo waxaan ku dhihi karnaa meeshaan wax hadda laga sheekayn karo oo gobolkan hadda yaallo oo laga sheekayn karo oo ii sheegeen hadda la dhihi karo waxaas dhibaatadii waa isugu timid gobolkan. Biyaha horta waa saddex qaab bay ahaayeen, qaab webigu ahaa, qaabna wuxuu ahaa matoorada meelaha ii sheeg magaalooyinka ku yaallo, qaabna wuxuu ahaa duurka oo waraha ah. Xilligan oo kale waxaa loo baxsan jiray biyaha waraha oo duurka, maadaama ayna xooluhu meelaha hadda magaalooyinka ayna gaari karin aad xaalufkooda u badan yahay. Haddee waxaa kaalmayn jiray duurka biyaha ku jira oo ka fogfog magaalooyinka kuwii ayagahana hadda waxa weeye waa u dhammaatay biyahaas aalihi kara waa u dhammaatay. Marka meel cillaabay hadda dadka taagan yihiin iyo ilaahay unbaa ka bixin karaa abaartan dadkan. Dhanka kale, Cabdirashiid Khoorleex oo ah gudoomiyaha Ceel Cade ee gobolka Gedo ayaa shaaca ka qaaday in dhibaatooyinka kale ee haysta dadka ku nool Ceel Cade ay tahay weerarada Al-Shabaab ay ka geystaan mararka qaar
xubnaha degmadaasi iyo dabagalka ay ku sameeyeen ciidamada dawladda ee halkaas ku sugan. Cadowga saameeyay gobollada Soomaaliya oo asagana dhibaato saddexaad ku ah oo wax alla wixii ummadda ka dhaqdhaqaaqayo na ka qaadanayo meelaha ay ku sugan yihiin dadkuna ay joogaana aan wax samafalaho gaaraya aysan jirin. Horta dhibaatadaasaa horta gobolka walaalo u badan. Waxaa laga arrimaha rabnay inaan deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobollada dalka ayaa waxaa laga soo sheegaa dhibaatooyin ay sababeen abaaro qaybo ka mid ah dalka laga soo sheego, kuwaasi oo mahadhooyin ku reeba dadka shacabka ayna dhaafaan xoolaha ay haystaan. Mahadsanid Axmed. Ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Koonfur Afrika ayaa dib u bilaabay inay dib u furaan goobahooda ganacsi ee ku yaala dalkaasi Koonfur Afrika oo muddooyin xidhna. Wariyeena aan laabayn ka soo warma Koonfur Afrika Sharmaka Nuur UK ayaa warkayno ka soo diray. Tan iyo markii boob xoog leh loo geystay dukaamadii ee ganacsatada Soomaaliyeed lahayd ayaa waxaa haatan dib u bilaawday in goobahooda ganacsiga dhistaan. Dhisidda goobahooda ganacsiga ayaa waxaa ka haysta cabsi, taas oo ah in mar kale ay boob kala kulmaan burcadda Koonfur Afrikaanka ku nool dalkani. Qaar ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed oo la hadlay idaacadda kulmiye ayaa sheegay in sababta keentay inay dib u dhisaan goobahooda ganacsiga ay tahay kadib culays weyn oo soo wajahay noloshooda, maadaama xarumahaasi ganacsiga ay ku maarayn jireen noloshooda. Magaalooyinka haatan dib u dhiska ku bilaabay dukaamada ayaa waxaa ka mid ah Cape Town, Johannesburg, Pretoria, Lebombe iyo magaalooyin kale ee ku yaal dalka Koonfur Afrika. Bishan gudahooda ayaa boob xoogay loo geystay dukaamada ay Soomaalidu ku lahayd iyo sidoo kale kuwa janiibta dalka Koonfur Afrika. Soomaalida ku nool dalka Koonfur Afrika ayaa wajahaya culays badan oo kaga imaanaya kooxaha burcadda Koonfur Afrikaanka. Dhibaatooyinka xilligan haysa Soomaalida ayaa waxaa ka mid ah boob, hanjabaad iyo dil loo geysto. Sharmaake Nuur UK, Kenen, South Africa. Shimbir loo yaqaano Gorgor ayaa caruur ku laayay degmada Gaashaamo ee maamulka Soomaalida Ethiopia. Wariyeena Ilyaas Cabdi Cali ayaa warkan inoo faahfaahinaya. Ugu yaraan laba caruur oo da'doodu ka yar tahay 10 jir ayaa ku dhintay tuulada Caana Madoobe oo ka tirsan degmada Gaashaamo ee kilalka shanaad ee Soomaalida Ethiopia, sida ay dadka deegaanku ii sheegeen. Waxaa weerar ku soo qaaday nooca hadda loo yaqaano Gorgorka, kaasi oo caruurta dhaawacyay soo gaarsiiyey. Dadka deegaanka ayaa ka cabanayay 27 ee u dambeeyay weerarka ay ku hayso hadda noocaasi loo yaqaano Gorgorka, waxaana ay sheegayaan in caruurta yaryar uu beegsanayo. Dadku waxa ay sheegayaan in deegaankaasi ay weerar ku hayso, islamarkaana ay cabsi xoogan soo waajahday waalidiinta caruurta yar kaga taga guryaha. Tuulada Caana Madoobe oo ka tirsan degmada Gaashaamo ee kilalka shanaad ayaa waxa ay dadku sheegeen ilaa iyo hadda inaan waxba laga qaban, caruurtaasina ay u dhinteen. Dhaawacyada uu soo gaarsiiyey haddaasi oo dhulka ka qaaday, islamarkaana dhulka ku dhuftay markii dambe. Dadka deegaanka oo aan la xidhiidha ayaa ii sheegay in ay cabsi ku abuurtay arrintani, islamarkaana ay u sheegeen maamulka deegaanka ilaa iyo haddana aanay waxba ka qaban. Cabsida ku aadan haddan Gorgorka ee caruurta weerarka ku haysa ayaa lala xidhiidhinayaa abaaro ka jira deegaankaasi iyo dadka deegaanka oo ka kiciya goobaha uu ku noolaa deegaanadaasi. Ilyaas Cabdi Cali, Raadiyo Kulmiye, Hargeysa. Warka subaxa ee idaacadda Kulmiye ayaa dhegeysanaysaan dhegeystayaal, haatanna wararka dibadda. Maxkamadda ugu sarreysa dalka Mareykanka ayaa maamulka Trump u ogolaatay qorshayaasha aadka u xadidaya in dadka soo galootiga ah ay magangelyo dalbadaan. Sharcigan ayaa dhigaya in dadka ka imaanaya dalka saddexaad ay magangelyo halkaasi weydiisan karaan ka hor inta aysan Mareykanka iman. Waxaa jira dadaallo dhanka sharciga ah oo lagu diidan yahay qorshahan, balse xukunka ayaa ka dhigan in dalka oo dhan laga hirgelin karo hadda. Madaxweyne Trump ayaa Twitter-ka ku soo qoray arrintaasi waa guul weyn oo maxkamadda ugu sarreysa ee Mareykanka ay ka soo horjeesay arrimaha xuduudaha iyo soo galootiga, ayuu yiri. Hadafyada waaweyn ee uu lahaa Trump intii uu madaxweynaha noqday waxaa ka mid ahaa dhimidda dadka soo galootiga ah ee dalka Mareykanka. Qayb weyn ayayna ka ahayd qorshaha uu rabo in dib loogu soo daro sanadka. Waa in dib loogu soo doorto sanadka 2020. Markii qorshahan la soo bandhigayay bishii Luulyo ee sanadkan, isla markiiba waxaa la hakiyay inuusan u dhaqangelin sida loogu talagaday. Sidaas darteedna warbaahinta Mareykanka ayaa u aragta guul uu gaaray maamulka Trump. Ugu dambeyntiina
mas-uuliyiinta jasiiradda Bahamas ayaa sheegtay in dad gaaraya 2500 oo ruux loo diiwaangeliyay in lagu laayahay duufaantii dhawaan halkaas ku dhufatay. Xogtan weli lama hubin in ay ka hor imaanayso tan ay dawladdu diyaarisay, balse afayeen u hadlay waaxda gurmadka degdega ah ayaa tiradani ku sheegay shir jaraa'id uu markaas qabtay. Kumanaan ruux ayaa haatan hoyla'aan ku ah jasiiradda, iyadoona mas-uuliyiintu dadka ku dhintay duufaanta ay gaarayaan 50 ruux. Dadka qaar ayaa sheegay in waqti xaadirkan ay baadigoob ugu jiraan qaar ka mid ah eheladooda iyo asxaabtooda oo raq iyo ruuxba lagu laayahay. Hay'adaha gargaarka ayaa sheegay in gargaar degdega ay u baahan yihiin kumanaan ruux oo ay saameyn ku yeelatay duufaanta halkaas ku dhufatay.